بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود الكسو لبادة وركة أفريكا كيول فيدي حرون في صليحة مقالة الجوهر قد بضع وركة نساح ديالة تودا من دونتان وحا كم ابن عندي بوينو وكرال النقضة روكا جوجا هو كدا آية قيبة كم ابن قوبل كشب يلاحا نحيه وزيركا شقدي شقالا هير شبيل أو شيغي شقاور إن وسمين دونان dadka howlgabka ku ah deegaanada Hirshabeelle shacabka ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar oo ka hadlay heshiiska ay wada gaareen madaxda sarsare ee Puntland iyo shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta roob mihigaan oo maanta ka daay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle oo sababay in ay dhulka ay ku soo dhacdo siinka shirkadda Hormuud ee xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo horumaro laga dareemayo iyo shacabka ka ganacsada suuqyada magaalada Jowhar oo ka hadlay isbeddelka ku yimid tan iyo doorashadii madaxweynaha Hirshabeelle. wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Maxamed Islaaw Ducaale oo habeenadii aynu soo dhaafnay kormeero ku marayay qaybo ka mid ah degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa uu shaqo joojin ku sameeyey taliyaha ciidanka booliska degmada Xamarweyn. Tuulada Daanyeere oo ka mid ah tuulooyinka kaabi ku haya magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle oo roobab ka da'ay ay qaadeen hoygii ay ku noolaayeen dadka ku nool tuuladaasi. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya iyo madax ka tirsan Galmudug oo kulan ku yeeshay degmada Cadaado ee xarunta kumeelgaar ku ah Galmudug. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo xukun 2 sano ku riday wariye Cabdimaalik Muuse Aldoon oo maalmihii ay soo dhaafnay ku xirnaa xabsi ku yaal magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Bari oo xukuno ku filisay rag lagu sheegay in ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. saaxiibyaal qodobadaasi wixii ku soo kordhaa ayaad warkeena ku daawan doontaan magacaygunu waa cabdiraxmaan xuseen cumar wadani ee u diyaar garoowa warka afrika cable tv xaruntii sadexe ee jowhar